السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما المشا جبت ملول باجبتان وادي سلامي خذ بير أيام قصة قادرنا إلهان عمر أو كونغرس كأمريكا كتاب بشيء محو سعودي عربي كذا سهر جدا محو كنا عيا قبل الصوماليات محو ليه وعدو جينا هذا بقى إلى فيريا وحير عن إذا تصو تويتر كأسو قرين إيه سنة أو دجان إيه حقيقة كدم بأسو إلى الصعدة إيه مك يعني بسيا وكنا تويتر كلهن. This is the first thing that Ilhan Omar will do. Her mother is Houthi and father Somali. She wants the cities in the democratic part who are opposite Saudi Arabia and supporting the constructive Arab Spring. She will raise the issue of Yemen to attack Riyadh, and that is what she was told. haddaba maxaa keeni kara in Saudi Arabia in ay colaadaasi weyn ee u qaadaan gabadhan yar ee Soomaaliyeed haddaba ila fiiriya sabaradii maalmihii ugu dambeeyay ee Ilhan Umar ee gashay ee maxay gacanta ku sidatay ma laga yaabaa waxa ay gacanta ku sidatay inuu Sacuudiga oo bahawism ah in uu dhib ku yahay gabadhani oo markaas u cadeysay in ay tahay gabadh suufiyad ah haddaba ila fiiriya sabaradeeda ugu dambeeyay waxay mar walba gacanta ku sidataa tusbax soo caan ku ah dadka loo yaqaan ahlu sunna wal jamaa ama suufiyada ayaa tusbaxa aad u isticmaalo waana calaamad qofka markuu qaato ee cadaanaysa in uu yahay suufi haddaba ma laga yaabaa in Saudi Arabia ay colaad weyn ku dhalisay gabadhan suufiyada ah inay ka hor istaagto wax walba oo Soomaaliya Sacuudiga ka sameyn lahaa annaga meelo kale baan ka raadin haddaba waxaa moodaa waxa kaliya cabsi gelinaya Sacuudiga in ay tahay gabadhan oo sunniga ah oo tusbaxa wadato oo aan ahayn wahabism taas inay horseedi karto in ay ka hor istaagto waxyaabaha qaraxa oo ka sameynaya Sacuudiga Soomaaliya iyo badda aadka la isugu dagaalsan yahay ee loo yaqaan badda cas haddaba fahamkaaga iyo adiga wax yar ila dhageysta si aad u fahantaan xaqiiqada jirto iyo sida loogu dagaalamayo baddeenan quruxda badan ee Ilaahay ka dhigay bad istiraatiiji ah لنستطيع أن نتعاون في الأمور الاقتصادية والبيئية والأمنية التي تهم كل دولنا ونعتقد أن هذا الكيان سيساهم في تعزيز الأمن والاستقرار في المنطقة كما أنه سيساهم في تعزيز التجارة والاستثمار في المنطقة ويربط اقتصادنا مع بعض كما أنه سيساهم في إيجاد تناغم في التنمية بين دولنا في هذه المنطقة الحساسة وبالتالي يساهم في منع أي قوة خارجية. مفيش دولة تاني محتاج إنها تعمل علاقات في السر يبقى كله في النور. الدولة السعودية العربية الإمارات يحدون يعني الشيء لا يجتمع برجع المهم بحر الأحمر حرب اليمن كل اللي هيعملوها بدعس يسحبوا يتجروا حرب اليمن دي كلها محمد بن زايد بدعس يصير تكون هتقف ايوه كم ترى بدعس الحكايه مش ماشيه وقتوا في الحاله كده على جيبوتي يا صوماليا لعبت وقبتي الامارات في هاي جيتنا السعوديه waxa loo maray waxa loo maray waa sidii ugu geysanahay qof markaas Sacuudiga ama imaaraadka sidii ku geysanaayeen qof ayaga mitiro waa dhibaato waa nasiib xumo in dalkeena saas la isugu dagaalo anagoo dhibaato kale noo sii dul saaro haddaba gabadhan Ilhan Umar waxay ugu baqayaan kaliya waa arimahaas ayay ishor istaagi karaysaa waana rajaynayaa inay ishor istaagto والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة فيديو صوص إن شاء الله تعالى.